kal fadhigii 40aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland uu shir gudoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi kuna wehelinayay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelici ayaa lagaga dooday arrimo la xiriira wadahadalada u dhaxeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya safiirada iyo ergooyinka beesha caalamka ee Soomaaliland hawlaha shaqo u yimaada hay'adaha UN-ta hay'adaha dawliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee ka howlgala dalka jamhuuriyadda Soomaaliland golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland waxay dul istaageen muhiimadda ay wadahadalladu u leeyihiin nabadgelyada madaqada geeska Afrika iyo wada noolaanshaha labada shacab ee Soomaaliland iyo Soomaaliya sidoo kalena waxa ay lafagureen heshiisadii ka soo baxay wadahadalladii hore u dhexmaray labada dhinac ee ay dawladda Soomaaliya ka gaabisay hirgelintooda waxaanay golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland ka hadleen wada shaqaynta ka dhaxaysa dawladda Soomaaliland safiirada iyo ergooyinka beesha caalamka iyagoo bogaadiyay taageerada baaxadda weyn leh ee beesha caalamka ay Soomaaliland la barbar taagan tahay muddada 27-kii sanadood ee u dambeeyay ee jamhuuriyadda Soomaaliland dib loo soo noqotay madax bannaanideeda waxaanay go'aamiyeen golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland kow in Soomaaliland ay diyaar u tahay inay sii socdaan wadahadalladii u dhexeeyay Soomaaliland iyo Soomaaliya kana qabsoomaan goob dhexdhexaad ah yeeshaana ajandayaal cadcad oo taabanaya arrimaha masiiriga ah beesha caalamkuna ay dhexdhexaadiyaal ka yihiin sidoo kalena in la helo dammaanad qaad cad oo rasmiya si aan dhinacna uga bixin wixii lagu heshiiyo laba in Soomaaliya ay qirtay inay Soomaaliland iyadoo dowlad madax bannaan oo xorriyadeeda qaadatay 26-kii Juun sanadkii 1906-kii ay la midowday Soomaaliya 1-dii Julaay sanadkii 1906-kii ayna kala ahaayeen laba dal oo kala gaar ah taariikh ahaan iyo maamul ahaanba sidaa awgeedna ay wadahadallada labada dhinac ay noqdaan kuwo lagu galo laba dowladood oo kala madax bannaan saddex in dhinaca Soomaaliya aanay wadahadallada u mateli karin shakhsiyaad iyo siyaasiyiin u dhashay Soomaaliland ee xilalka ka haya Soomaaliya ama ka soo horjeeda dowladnimada iyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland afar in beesha caalamka ay Soomaaliland ula dhaqanto dal madax bannaan oo aan ka qayb ahayn Soomaaliya sida awgeedna waa in safiirada iyo ergooyinka ka socda wadamada caalamka madaxda ururada caalamiga ah iyo hay'adaha ka howlgala gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland ay dhowraan qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland kuna shaqeeyaan xeerarka iyo qawaaniinta Soomaaliland waa inaanay ku xadgudbin xuduudaha dhuleed, cireed iyo badeed ee jamhuuriyadda Soomaaliland shan dhammaan boqoraalada mashaariicda ay hay'aduhu ka fulinayaan Soomaaliland waa inay u isticmaalaan magaca, khariirada, astaanta, calanka Soomaaliland ay leedahay ee u gaarka waxaana reeban in dalka jamhuuriyadda Soomaaliland laga fulin karin mashaariic aan heshiiskooda lala gelin dalka jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kalena cidina ma fulin karto mashaariic aan ogolaanshahooda laga haysan hay'adaha dawladeed ee ay khusayso ugu dambeyn golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku dheeraadeen ahmiyadda qabsoomidda doorashooyinka ay u leeyihiin dalka jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaana waxay tilmaameen in mudnaanta koowaad la siiyo inay doorashooyinku qabsoomaan